maanta dalka waxaa ka jira buuq badan oo xisbiyada ah. Xisbiyada mucaaradku aad iyo aad bay nooga cabanayaan. Kulmiyaha haddaan nahay iyo madaxweynaha haddaan nahayba eedo badan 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 bay noo soo jeedinayaan. Intaana qabateen u garanaynaa iyo intaana la saarayana allaahu yaclam. Waxaana la saarayo xaq bay u leeyihiin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa doob tuhun baa dilay. Ninka doobka la yidhaahdo tuhun baa dila. Ninka mucaaradkaana markuu dibadda joogo tuhun baa dilo. Wallaahi wixii baa dowladda walaqdii madaxweynaha isku qaatay hadduu yidhaahdo. Laba qolada mucaaradka waxay u yidhaahdaan kursi uu sileelsanayaado wuu kororsanayaado wuu siyaasanaya. Horta awooddaa male inaan kororsanaa sharaf oo garbooyaa. Markii hore har cad baan tartan anaga qolada mucaaradka. Imikana kuwa soo bixi doona har cad baan tartamaya. Wadadii doorashadaska lagu galayay waa laba marxaladood. Sharciyada waajibiyey. Marka hore waa in xisbiga soo baxa toban sanaba. Waa asal. Oo dadkii toban sana xidhaay soo galaan. Sharcigeedina waa dhihi. Haddii xisbiga dhammeeyaa tii kale uu taagan tahay. Dhibaatay ma jirto. Qayladan iyo buuqa iyadaa sii daahinaysa. Tii hore tii taaneed baa la sii daahinaya tii fudeyd baa la qabsanaya. Mar walba doorashada jiitamu oo waktiyaar uusan haddaan dul fakar gelin xaggee ka lumisa iyo dowladda toona qola taa waaye aragana waa runahay oo madaxa qolada dhicidda iyo dee ninka ragga aan noqdo soo marine anaba sagaal goor soo dhaco madax laga galaa adoo soo kacayo soo toosayo laba nin badan oo jooga aniga saarkeed oo miga soo dhacay rada ku soo dooyow adoo ka carayaan goorti dalasayde ilaa inta hadda way ku naagsantay marka uu ku sidayaa taas aan ka yiri waa dictator horeta qoladaya dowladda ayay taqaanay wax bato waxay u raahdaan dowladdaba si ninka loo sii soo baxo madaxweynaha baaha waa kan meelahaas ka walwaleysa baqafe mar aanu hadal raacayaa la arkaa mar aanu meelaha dadka isla kasoo baa la arkaa marka waxba laygu cantaa baraha meesha lagu xisaabada ka qabo dictatoriyad dictatoriyad wixii aad rag ka dagaalantay wixii aan soomaaliya raggii ka dagaalamaan waa ina dabka geliyey ee ilaa maanta dhibaatada jiitan saragi bilaabaan oo ahayd inaa wixii aan ragga diidan ku sameeyaan xashaa ilaahay gamana suludo aniga qaar kay toona walaa xisbiyaana ka surtoobin walaa walaa ilaa maanta lwa hadda inaana ka surtoobin war waxaad adugu qaar kaa diidan ninkaa adoon tegimaysa soo sagala maaha.